munaasabadda lagu feeray xarunta ganacsiga cusub ee Panorama oo ah goob u gaar ah haweenka oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hirgelisay Khadan Ibrahim Axmed waxaana ka warantay waxyaabaha bulshada u qaban doonto meheradan cusub ee Panorama xafladdan ay iskugu nimid ee Panorama Pedicure Manicure oo ah qaybtii labaad ee maxay deeyaanu maanta halkan oo xariga kaga jareyno meheradaasi oo jirtay maxay muddo 14 sano ah tiim ay tahay baraajkii labaad waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiiradeeda qaaliga ah degandi oo aad ku soo dhaweynayno taas oo aanu doonaynaa in xariga nooga jarto anagoo ku soo kordhinay wadanka waxyaalo badan oo loo baahnaa xagga markay noqoto koofeerka oo ah barikuur manicure-ka oo dadkeena dalkeena ku yaraa iyo waxyaalo badan oo casri ah wadankeena haddii aanu guntanayna wax wada qabanin oo aniga waliba dumarku wax qabanin dhalinyaradu maxay ahayd dhiirigelin ma helayso xubna ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay meheradan u yeelan doonto bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada dhigeeda ana waxaan leenahay wadankeena nimca taale oo wax badan baa laga qabsan karaa dadku markay jaamacadaha dhameeyaan haddii ay businesska u wareegaan wax badan bay qabsan karaan marka waa dhalinyarada role model bay u tahay waan u baareynaa waa Ramadaan caawasteed iyo 2019kii cishe u dambeeyay khayrka lahaa ayay furtay Ilaahay waxaan uga bareynaa inuu u barakoobo inuu Ilaahay irsaaqad khayr qabto ugu daro qaybtii labaad ee Panorama aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaanu leenahay insha Allah oo qadanay halka ka sii wad annaguna kugu hambalyeynaynaa waana qof ku dayasho mudan qadan hambalyaanu leenahay Ilaahay ka dhigo halkii meel wanaagsan ay ka gaadho wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani ay oo madashaasi ka hadashay ayaa Marwo khadan ku amaantay maalgashiga iyo shaqo abuurka ay dalka ku sameysay waxaana soo dhaweysay meheradan cusub marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa taala caawa waa habeen khayr qaba oo ka mid ah 10kii habeen ee ugu dambeeyay Ramadaan marka ugu horeysa waxaan eebo uga bariyayaa in ay noqoto meheradii lagu baraado ee lagu nagaado aan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa walaashay qadan oo aan leeyahay waa qof ku dayasho mudan intii ay meel kale u urursan lahayd wixii ka soo baxa Panorama in ay wadankeeda ku ballaadhiso ganacsigeeda oo hirgeliso keentana wax cusub oo ay bulshadu u baahan tahay aad iyo aad baan ugaga mahadcelinayaa marka labaad waxaan ugu mahadcelinayaa inay ka qayb qaadato shaqo-gelinta barbaarta hablaha ah oo runtii u baahan inay helaan meel ay ku soo hirtaan oo ay shaqooyinkooda ka helaan si ay ugaga baxaan camal la'aanta aad iyo aad baan taana ugaga mahadcelinayaa gaar ahaan wax weeyaan waa qaybta haweenka ayaan ugu mahadcelinayaa in ay keento marba fikir cusub oo ay ku soo kordhiso hablaha iyo dalka Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa aad iyo aad baad u mahadsan tahay barakallahu lakabaan leh insha Allah ah maxaan rahayn ayaan leenahay